dugsiyada aqoonta iyo dariiqyada tacliinta ee dareenqabuhu buuxsheen ka durduuran laydo digrii ilaa digtoola daftarkaaga siyan leh dad aadow sarayn laa wanaa mudan dacallada adduunyada dad wixii ku nool baan dusha kala socdaayo dayaxoo la tegay baan xalay daawanaayo daraatanaana arkay mucjisadii diyego difaacyada waraayo dardaraaya ingiriis oo argentiin dalkiisii guddoonsiiyey dahabkii daawashadaas xusuusta leh dalool baa ku saarane xageebaad ka daalacan darxumadu waxay tahay derbiyada fadhiiso danahaaga seego dabaysha xagaaguna dalqada ha ku cadayso doodaha ciyaaraha doorkaaga qaado doofaara quutaha dibkoodii sidaa tahay dabal ula adoon helin doolarka ay shaqaysteen daamugii lamoodiyo dubban aanad lahayn baad dan laawu tumaysaa tiriyo winaadeen qoniima waa shile in dameer labaataa oo duliina kaadhe waxaan doonayaayo dalabkaygu uu yahay duuliyaa aqoon badan ama caalim diineed dariiqaanu marna duuliyaan cajiibka ee daruuraha maraaye daafaa adduunyada daqiiqada ku tegaya qalinku ugu diriro daal buu u marayo oon buu u diido darajada ama gaadheen diyaaradana ma kiciyaan duulaal adoo kale danseego inaadeer dawadaadu waxay tahay diinteenna bara oo dacwadii rasuulkiiyo fahamkii dadkii hore ka durduura weliga danseego inaadeer dawadaadu waxay tahay horumarka dalkeen iyo danahaaga gaarka dayacaad ka dhowroo